قار كم ذا حلبان ذا قلها ديجان كي دق مذا سيلع عقاشة يوح جرت كاسل ديجان كاسي قار كم ذا أيا عبشوها أي كم وشيان ما ملكا كستم كا مجال ذا سيلع وربحين تني وحا نص ودري وريها يجا علي حشر يضو أي مشو ذا كسي سعنا ين عبشوين ككي من أي شعب ككود قن قبل كسلل إسلام مركزنا أي مشو ذا كسي سعنا ين هذا ما هلوس وشيدين يوم ما ملها كستم كدق مدى السيلة عبد الرساق هذا يوسف أو كم قعدير فيصل مقفى أيام أنت وح شر جرائد كقبتي مجال ذا لو يعدو أي كطلع حدود كسومالي لان أي لو ذاك تودل كشبوتي قار كم ذا حلبا ندق قلها دقان كدق مدى السيلة عقاشة يوضا ياش مجال ذا سيلو يعدو كواسي أو سيدا أي شيغن كغا عبان ايا مامولها عشورها اي ديقمد السيلاع فيصل مقافي عباشاداني أو سيدا أي شيغن سالكا كوهايسا كالا هايبسو عيدة بلشادة ديقن ديقا نداني ديقمد السيلاع إساقو او اديكسان ايا هانتيدا قران كا اي اوغا عانتا كوهايو واسيدا أي هادل كاو ديقان اي وحان كا عبان انا نيقل ايرادو فيصل اي مقافل قنانيس احنا وث ماليه ده مامولها كستا كسيلاع oo doonaya inuu dhulka arqalad ka abuurayo qoryo isku dhiib oo dhalinyaranni ma ahan kala furfuray oo laba biyo wada cabisa meel laba ina jirin oo qabyaalad iyo kala fogaasho ku dhex beeray 24 hours isna uu ka shaqeeyay abaabul iyo laaluush dakhligii wadanka ka soo baxay gobolka soo baxay inuu ku fangareeyo sidoo umadu kala fogaan laha ee dadka isugu dir lahaa dhalinyarada habeenkiina mid walba mid iska ilaaliyo leeyahay hebel ba ku dilay hebel ba ku dilay oo qolaba gaar u la shiday u leeyahay adigu ma jeedo qoladiina qoladaas aan u jeeda oo afkiisa nolay miday inuu la yiraahdo arkay dhalinyaro iniga samaroon ahaan iniga ma jeedo waxaan u jeedaa qolada kale ee ciise oo ina laba wada hadlayno habeen walba gaar iska hayno waxaan ka hadlaynaa oo halkan kaaga soo gudbinaynaa marwe samsam daawada aan ninka la yiraahdo magafe ninkaasoo tuuladeeda ka sameeyay isku dhac markasta sameeya wuxuu tuuladeedu kala qeyday biya qabaayil iyo dadyo kale ayuu ka dhigay oo ajnabi ah oo islaahin wuxuu jabhadu naga dhex sameeyaa wuxuu abaabulaa jabhado hor leh oo degdeg ah wuxuu tuuladeeda degdeg ugu abaabulaa dagaal degdeg ah markaaba wuxuu ku gabadaa oo markaa ku masaxdaa qabaayil ninkaas oo isku sheega waxaan muujinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliland u dhan uga gudbinaynaa khaasatan wasaaradda maaliyadda waxaan uga gudbinaynaa in ninkaas ugu dhaqsaha badan leh inuu uga bedelo codsigeega in la adeeco kuma yaal codsiga horaan dirayna in maanta aanan ugu daynin ninkaas ayaanu wasaaradda ka codsanaynaa 22 karaani baa tuuladeeda soo maray degmadeeda Seela shan iyo labaatanka karaaniba si fiican oo adaab leh oo asluub leh oo wanaagsan bay uga shaqaynayeen marnaba wax qabaayil aan ugmay dhex samayn ugmana kana fingareynin waxaa ka doonaa guddi wax baariseed oo wax indhaysa oo soo aragta waxaan ku leenahay nala aragteen rabna waxa weeye isku dhac qabiil baa halkaa ka soo socda fiirnaduna way hurudaa marwo in la kiciyana lama ma haboona maadaama aad mas-uuliyaddii meeshaad haysood marwadii tahay way hurudaa fiirnadu intaay hurudo yayna kicin inaad wax ka qabato mas-uulkii ilaahay inaad kaa wajiyo daraa wixii dhibaatay halkaa yimaada maalintii dhaweyd ee maxaa dhacday halkan tuulada Lubya Cadde wixii 30kii bisha taariikhda markaa ahayd wuxuu halkan ka abaabulay laba qabiil inuu dibadda dowla baxo maamulihii kabshatanka Saylaca oo uu ka noqday oday beeleed kaasuu laba qabiil halkaa kula baxay uu qabiilkii saddexaad ee kale ee ay meesha wada degayeen dab u kala dhex dhaliyay isku horkeen ay halkaa ka dhici gaadhay annagoo ka odayaashii ahayn aan ka galloon in waa bal jooga guniyo baarba wixii jiray waan ogaanaynaa markaa waxaan ii sheegaynaa geed dheer iyo geed gaaban baa fulanahay ninkaa inaa si degdeg ah waxna looga qabto haddii kale haddaan nahay aqalladii gobolka Seland annagu dhalinyartii maamulayaashii odayaashii waxgaradkii beelahu ay lahaayeen in gacantu faraha ay ka baxaysaa taana waxaa keenaya uu aabba isaga looma waayin gobolka Seland ee nin maamulo kashtan oo yimaada dadweynuhuna way u bisil yihiin maaliyaddeeda dalkeega dadkeega daacad bay u yihiin hiil iyo hoobana waxay la garab joogaan inay dalka dhaqaale soo geliyaan lagana qaado si sharaf iyo karaamin iyo xisil tiina isagu wuxuu ka dhigayaa isku horkaan iyo isku dhac in wax kaga qaado dakhligii dowladana ee uu ku lumiyo kampaan inuu ku lumiyo dadka kaga horkeen asalaamu alaykum saxaafadda madax bannaan gaar ahaan TV-ga Soomaali Channel waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa inay arinta qaylada aase meesha la ka dhacday inay wax ka qabtaan 2014kii marana madaxweynaha la kulanay arintan aan u sheegnay xirsta baa la socday arintii waxba lagama soo celin markaa wasiirkii hore maalinta Soomaali joogay arinta waxba lagama soo celin wasiirka ay khususan u sheegnay baa lagu madaxweynaha arintan aan u sheegnay madaxweynaha waa la kulanay aan u sheegnay
أنا تاسي وحبي لك ما قبل إما كان لكن باقي كلنا ماذا حيونا يا ماذا حيونا كمان يدرنا غدت غدت كمارتنا نوش شجع هو مش هوا كمار نوح بكم دون على حس وغدت كنا حديك لي أنا تاوي على لنا وحك قبت أو سفر قليا هو مش هيجن لنا وسير كم تحتونا وحلا بل أنا محتوني شو هو مش هوا كده كمان ليش وجي فكان أنا كير هذا خطرنا مركي ورنا حس بس تقرب كيسها إما كان عديك أبغى قرب كيسها دروا كبيت مرة الله مر كان وحك هذا لنا aniga koobiga ma qaad kartid muunida isku soo wada duub oo cabashooyinkan ka soo burqanaya bulshadan ku dhaqan gobolka Salal ee muddooyinkii ugu dambeeyay qabsaday dhagaha dadka ayaanay wax jawaab oo ku saabsan arrimahaasi ayna ka bixinin wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ay baaqyadeen qusayaan walow aan la garanaynin halka ay saldhigi doonto waa Cali Xajar Somali Channel magaalada Sayla